جراد عبد الرشيد جراد اسماعيل يا جراد محمد جراد سليبان او اه جراد ددا كوبلدا سول سناغ يا بو هو لي او مانتا سو ودا جيرا ولا حدلي تلفزيون كا عالمي يا سمسا تي في ايا سي كولول اوغا حدلي هادل دوان كاسو ييري مدح دقمات كرر عودل كاسو كو دورايين وزير كديبدجينتا سومالي لان سليبان حقلتوسي وحاني جرادادو اوغو باقن مدح دقمات كاسي اني كفوغادان حدلدا كيني كرا كلفوغان شاه وحيالها قاركود سكستو أي كوي مادان دادكو مركي سود لغنيهين السماء مصان ويسو شاكتان وحي سريادان وحا اسكو عالول فيوبية هدا داركت داد وحي اللي سريادا ايري هدان وينقرد حيسي وحي دون تبها اللي كاتو آن ودا هالين وحاوي وددك لفوغادي أنقو ددكا غير بولمي تيغان دا يو بياشا بلاران وأتت نقص سوتشرين أو وياش يا بياش يدت كي يقعدون كده حلاي ووقتيا أنو أنا دلنا لها حسبية بتكون دكتور وي تولدي أيه قامين أيه نامي كحجينا ده هاي نسي ونعكسن بانو خلاص وش قيني تمين شري مركا سيدا أوجد وحوي هذا لذا صويا لنا نقضي وحوي وحنورتو شجنا نجو سيره دو وسيره دي يدي ديتيادودو ديتسييديديي اغاسيمياشو اغاسيمياشي بينويين كالا قادمينو افكايغا ماها حدي عيدي مسؤوليمادو وي بدانتahay قار عيدما كاله iyo dowlado kale iyo jabhada kale haystay oo reerka ah anaga ayaa ka soo kaxaynay ummad badan baa wax badan baa naga baxay iyaga ayaa gartay marka in la yeelo hebel waxa soo tuuray oo sidan ay ahayd iyaduna ma wanaagsana mar walba anagu waxaanu la jecelahay wanaag weyn ognahay oo waxaanu nahay Soomaaliland marka laga hadlayo meelo badan ayay waxa ka jira howlo waxa jira ciidamo la isu geeyay waxa jira meelo badan oo lagu kala cawdo wali cid gaar u maanaan tilmaamin oo maana oran cid bay kula socdaan waxaan noqonayaa waxa weeye waxaan mar walba ka tirsubaynaa in la isku hayo umada nabadgelyada laga shaqeeyo dadka la isu soo dhaweeyo waxaan ku celinayaa war anagu sida wasiiradina iyo DT-yadina iyo mas'uuliyiintuna ay xushmada iyo ilaa iyo madaxweynaha aanu la soo shaqeynayo xushmada nooga miday ayaanu jecelahay DT-yada iyo wasiiradayada cid walba u wixii joogana iyana in sidaasi leega ay xushmadu iyo sidii naga dhaxan jirtay ay nooga mudan hadii khalad uu yimaado أما أي وحي مادان وحاول أكسن إن أينو حدي لهاي بكورو يهاي فضل الله قوة الله حلو وفردي لغو وضع لما يو أي كوان أكسن تهاي وحنكو سو قابين أيا دادكو وحي جرا حلو قوة الله حلو وحي خلدان الله يسلا صحو تن مركا اللي يلا حلو شقوين كقار كودل هايو حقا ترفاها دادك حقا إيا دادك أيقا لبا يلا حلو ميشا بما تشوغان in la soo dhaweeyay bay mudanayay hadii ay ciid qaxday soo noqonayso deegaanadooda ku soo noqonaysana dhaqan Soomaaliyeed ma aha dadku birina waa la qaxi horena waa loo qaxi jiray ilaahay dib inoo ma qaxiye dadka in la soo dhaweeyaa fiican oo dadka Soomaalidu aanay dhulka kala sheegan oo dadka reer Soomaaliland aanay kala sheegan waa loo yahay nin shalay barakacay oo soo noqday soo dhaweeyay bay mudanayay wasiir shaqadiisa ku qabsanayana in isaga lagu eedeeyo ceeb ay toqan baa loo shaqeynayaa reer uma shaqeynayo reer meel uma waxaynayo waxay marka aniga ila tahay dad sharaf labaatiin wanaag baa inaga dhexeeya wada shaqaynteeni xushmadeeni wanaageeni tii dhaxalka haydaan kaga hadlayo xisbiyada inuu kuwada jirjiray sidii aanu idinla soo shaqaynay haddii qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo dadka inuu wada shaqayn intaasan kaga baxay runtii walaalahayo walaalahayo reer Boorame baa runtii waxa nagaga soo noqnoqday hadal aanan hadal aanan runtii aanan kana filin iyagana u qalmin anagana aan noo qalmin oo turxaana marka arinta umban kiriftay inaan shirkan sharciyad qabano runtii waxaan leenahay walaalay arintaas wax inoo boqton maaha dad walaal ah oo soo jireena oo wax waliba ka dhaxan jireen baynu nahay runtii Soomaaliland idinka ku soo saarnaa anagu waad ogtiin halka aanu sida aanu ka nahay marka waxaan oran lahaa walaalayaal gafka iyo aflagada joojiya.
sidoo kale waxay sheegeen garaadadu in gogoshii nabadeed ee uu fidiyay madaxweynaha Soomaaliland una fidiyay deegaanada bariga Soomaaliland ay meel fiican marayso. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sumsa TV, Hargeysa.